ugaadhsatada ku sugan africa oo ku hubaysan qoryaha milatariga isla markaasina xitaa qoorkood ay haystaan helikobtero ay wax ku ugaadhsadaan ayaa waxa ay caqabad kala kulmeen ayda wax urisa ayda oo lagu dadguureeyay lix meelood oo afrika ka tirsan ayaa waxaay tiradoodu gaadhaysaa conton waxa aydani loo adeegsaday inay gartaan faanta maroodiga iyo geesaha wiyisha taasi oo horseeda in lasoo xidho boqolaal qof oo xubnaha duurjoogta dhoofinayay iyo in la xidho marinadii ay adeegsan jireen ilaa iyo afar boqol oo xubnaha duurjoogta ah ayaa la qabtay tan iyo intii la bilaabay barnaamijkani oo ay maalgelisay hay-aadda duurjoogta afrika sanadkii labadii kun iyo koob iyo tobankii wilbowl oo ah agaasimaha barnaamijka nss forcononayaa sheegay inay tahay iskaashi gaar a oo lala yeelanaya dowladda taasi oo ka caawineysa inaya la shaqeynayaan ururka difaaca duurjoogta shaqaalaha u tababaran la shaqeynta ayda ayaa aada looga baadi goobayay dalalka tanzania kenya uganda mosambiq botswana iyo weliba cameroun shaqaalaha ayaa xirfadani la baraa muddo u dhaxaysa sideed ilaa iyo toban toddobaad waxaa kadib si taxadardhe loo raaciya ayda la shaqayn lahaa iyadoo shaqaalaha qaar aysan hore ula shaqayn eeyaha amaba se qaarkood ay keliya u yaqaaneen in ilaal ahaan loo adeegsado waxay bartaan sidii ay aydooda u jeclaan lahaayeen u daryeeli lahaayeen una xushmayn lahaayeen koox dhowaan qalin jibisay oo kamaruun ku sugan ayaa la sheegay inay ku guulaysatay sida loola dhaqmo ayda cabdirashiin maxamuud maxamed wararka telefishinka caalamiga star tv